madrasadayda koobaad waxay ahayd laabta hooyo. caalamkan hal shay ayaa ka qiimo badan xaaska, waana hooyo. hooyo ayaa la weydiiyey, ilmahaaga keebaad u jeceshahay? waxayna tidhi, kan xanuunsan ilaa uu caafimaado, kan maqan ilaa uu imaado, kan yarna ilaa uu weynaado, dhammaantooda ilaa aan ka dhimanayo. hooyo kuguma magacaabayo inaad tahay haweenay, waxaanse kugu magacaabayaa inaad tahay wax weliba. hooyo carruurteeda waxay ka jeclaataa qalbigeedoo idil, aabbuhuna wuxuu ka jeclaadaa awooddiisoo idil. haddii uu caalamkoo idil yaraado, hooyo ma yaraanaysa marnaba. biladda keliya ee xaqiiqada ah waa hooyo. ma jiro dunidani wax ka macaan qalbiga hooyada taqiyadda ah, yacnii allah ka baqda. hooyo waa qofka keliya ee aanan ku su'aalaynin miyaad rabtaa, balse ku siinaya adigoonan weyddiisan. ma jirto dunidani guul iyo farxad lala simi karo farxadda ay farxayso hooyo markii uu guulaysto wiilkeeda ama gabadheeda. ma jirto dunidani hal dumar ah oo kuu hibaynaysa nolosheedoo idil, naxariisteedoo idil, jacaylkeedoo idil, iyadoo aan ku weyddiisanaynin inaad u guddo ilaa hooyo mooye. ragow dumarka ha iska guursanina ee marka hore eega hooyadeeda, waayo gabadha macalimaddeeda koowaad waa hooyo. hooyo sidee baan u noolaadaa la'aantaada, adigoo ah qayb ka mid a qalbigayga, adigoo ah indhihii aan wax ku arkayey. sidee baan u noolaadaa la'aantaada, adigoo ah ruuxdii degtay jidhkayga. waxaa tahay taajkii aan ugu faanayay dadkoo idil, waxaa tahay middii ay ugu karaamaynayeen saaxiibbadaydii eheladaydoo idil. meel weliba aan joogo, hooyo waan ku jeclahay. سؤالي